kulanti wanaagsan daawadayaal halkan waa SYL waa isniin 2 luulyo sanadka 2024 qodobada wararkeena maanta waxa ugu waaweyn wadooyinka magaalada muqdisho oo maanta gabi ahaantooda xiran iyadoo dhamaan wadooyinka magaalada muqdisho la dhigay gaadiidka nooca dagaalka iyadoo shacabka xitaa loo diidayo inay lugeeyaan faafahin iyo warar ku saabsan ayaan eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u bax dhigay taalada daljirka daasoon ee magaalada muqdisho munaasabada 2 luulyo oo xalay si weyn looga xusay degmooyinka gobolka Banaadir qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan hadii aad nagu cusub tahay fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran u diyaar garow faafaynta wararkaasi marka la kulantay waxaan aan ku bilaabo warkeena wadooyinka magaalada muqdisho oo dhan ayaa maanta xiran iyadoo maanta ay ku beegan tahay 2 luulyo markii gobolada koonfureed ay ka xoroobeen gumeystihii talyaaniga sidoo kalena ay midoobeen waqooyi iyo koonfur maanta wax dhaqdhaqaaqa kama jiro magaalada muqdisho noocyada kala duwan ee gaadiidka dadweynaha ayaan la ogolayn inay maanta shaqeeyaan ama ay socdaan wadooyinka xitaa waxaan la ogolayn isku socodka dadka iyadoo dadka lugeynaya loo diidayo inay wadooyinka isticmaalaan waxaas ugu daran oo dhibaatada ugu weyn ay ka jirtaa degmooyinka ku hareereysan madaxtooyada Soomaaliya halkaasi oo gaadiidka dagaalka la dhigay wadooyinka sidoo kalena shacabka loo diidayo inay halkaasi maraan ama ay isticmaalaan xitaa kuwa aqoonsiga dowladeed wata iyo kuwa hay'adaha gaarka loo leeyahay ayaa loo diidayaa inay wadooyinka maraan shacabka iyagoo aan hubaysanayn shaqooyinkooda u socda oo nolol maalmeedkooda soo dhacsanaya ayay ciidamadu celinayaan waxayna u sheegayaan shacabka in amarkan uu ka yimid madaxda ugu sarreysa dalka shacabkana aan loo ogolayn in maanta ay lugeeyaan wax dhaqdhaqaaqa ahna aysan magaalada ka jirin qof kasta meesha uu ka yimid ayaa loo celinayaa taasi oo dhibaato ah waxaana jira dad badan oo xanuunsan oo saakay balamo kale isbitaalada muqdisho xitaa kuwaasi looma ogola inay wadooyinka isticmaalaan waana dhibaatada ugu weyn ee maanta ka jirta magaalada muqdisho sanadkan 2024 toddobaadka xorriyadda wuxuu ku soo aaday xilli adag iyadoo ay ka duwan tahay sanadihii hore dhibaato badan shacabku ma qabin oo waxaa loo ogolaa inay lugeeyaan ama ay cagtooda maalaan laakiin sanadkan wax dhaqdhaqaaqa kama jiro magaalada wadooyinka sababta loo xiray oo ugu weyn waxaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta u bax dhigi doono taalada daljirka daasoon oo dayactir xoogan lagu sameeyey halkaasi oo boqolaal shacab ay isugu imaan doonaan kuwaasi oo maamulka gobolka Banaadir uu soo aruuriyey ama uu isku keenay haddaba waxyaabaha ku soo kordha haddaba daawade sidee u aragtaa maanta dhibaatada shacabka muqdisho ay wajahayaan oo ku aadan in wax dhaqdhaqaaqa aan la ogolayn aragtidaada waa inoo muhiim dhinaca kalena degmooyinka gobolka Banaadir waxaa xalay lagu qabtay munaasabada 2 luulyo iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin iyo shacab aad u badan degmooyinka qaybta bari ayaa xalay isugu tegay hal goob oo ay ku qabsadeen munaasabada 2 luulyo waxaana lagu qabtay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir degmooyinka halkaasi tegayna ama madaxdooda ay halkaasi uga qayb galeen munaasabada waxaa ka mid a Yaqshiid, Kaaraan, Hiliwa, Daarussalaam iyo sidoo kale Shangaani haddaba munaasabadan oo degmada Gubadley lagu qabtay waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey guddoomiyaashii iyo mas-uuliyiintii halkaasi tegey ee ka qayb galay munaasabadan waxaana ay ku dheeraadeen ka sheekeynta maalintan weyn ee 2 luulyo waxaan degmooyinka qaybta bari halkaa ugu soo midoobeen inay si midaysan u xusaan munaasabada 2 luulyo xornimada gobolada koonfur iyo israaci gobolada koonfur iyo waqooyi waa maalin ku weyn shacabiga soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa 64 sano guuradii ka soo wareegtay xornimadaas dhallinyarada halkan fadhido dhallinyaro lamida ay keeneen u soo halgameen maalmo adag u soo mareen inaan middaas wada xusnaa halkaan u nimid ilaahay ha ku mahadsan amniga iyo nabadda iyo nimcadana siiyey halkan ku wada xusayno munaasabada 2 luulyo intaas kadib macluumaad celinayna shacbiga degmada Gubadley sida nidaamka iyo dowladnimada iyo daljaceylka halkan usoo camiray sida quruxda badan halkan nidaamka u fadhiyo ayagoo cidna qasbaynin hadda 12-kii habeenimo ma licisaa loo sii dhow
هل كان سن نظام سن جوا كم سيهين أنت أسكتيب لحدني أفر سنة كديب سوماليا حرنا ماذا يقال تكديب وحيابي أهدافتي لقى الله حرنا ماذا لم ملا جاري وحال ربع شله هدي دليرة أنا قلنا لم يلا حرنا ماذا كينين كشقيين هير كان وضع سوق جارسين أنا كلمتي المحيطة مركمان بعد سلام حفلة عاوة وحفلة سوماليات وطريقه وصوماليا دنكوين وطريقه صوماليا دن ايكو كوبانتاي ومالين في مبادن ووقت صوماليا دمانتت كبير لي صغير با عدو ساراي اي اسكدول قادين كونو غوليستين اني غوبني مدودا كونو لادان غوميستينا ووضعك صوماليا بنيو ومالين ومضى صوماليا دمان قالي كوى انا جانا عاوى الهي ونصر تجلي ان عندك مدى جوبلي سين نبضى او تماشانو سيبر وقع تتكو وضع فرعسان دمان تود اي هل كان يسوي مدن وحل يسوي ماهايو او لغوته ماشادايو وان نبضى قفان نبض هيسن تاريخ دي سنة محوسي كرو تاريخ نمالي سببتو أميرو تاريخ دو كوشيغا باركي ماي دمان أمد صوماليه دو حالي ناي همباليو دمان شعبك صوماليه عاوا هبين كيني دمان سيگارا وحانوغ همباليها دمان شعبك ريكو بلي وحالي ناي همباليو وحادي شعب اسكبتو بان اسجعل آدي آد دبكي دفتس لقي بصدو وهابين دين تاريخيا ما دام عرك سي مكيم دين وحي شيغيسا ومنظر الهي كان غير الهي صدري ان حفلتان تدس قلبي فيو وناك بدن او شرف لا يكون سويين واحد بينا ان لو شيغي بل سفر حتى امده الصوماليه كارهان شعبك قبل لي فرحتودا اي لقيب سنه امده الصوماليه هلكان كسو بدغاين امانتينا وعائد لنا هاي أدي هذا أمها ستين وحايدن قولة دردار مينا إن هذا من المدينة إلى شتان من المدى الصوماليات إلى لسين أن تدخل مركي مديهين أي وحصة ما يسكران لما أنتين وحايدن لنا يرغو لي وقع ما يسخب صدا صدا أدعوض أم جوبتين أم وقالك فروح ذا بضانا وحايدن كرجينا يا إن هذا بضان جوبي دوتين نبدا سنسكو قولي دوتين أدي هذا أمها ستين وعن ذلك همباليو همباليو دمان أمد الصوماليات هي دمان شعب القبلي وعن ذلك همباليو همباليو واركي أتك داونا يسين إسوائيل وانا انتا واتكو ما سنتين داوشي دينا انتا كو كل مينا واركي نصوص عدا نبت قليو